madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kulamo kula yeeshay wufuud kala duwan oo isugu jirtay xil dhibaano wasiirro iyo diblomaasiyiin kuwaas oo ka soo qayb galay munaasabada 18ka May ee 28 guurada ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland xurriyadeeda dib ula soo noqotay taasii oo maalintii shalay ka qabsoontay guud ahaan Soomaaliland wufuud madaxweynuhu kulanka la qaatay ayaa ka kala socday wadamada Kenya Uganda iyo dowlad deegaan ka Soomaalida Itoobiya waxana madaxweynaha Soomaaliland ku amaanay inay xil weyn iska saareen sidee shacabka Soomaaliland uga la qayb geli lahaayeen maalinta farxadooda xubnaha wafdiga ka socday dalalka Uganda iyo Kenya iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa dhinacooda madaxweynaha soo gaarsiiyay salaan iyo hambalyooyin ay u sideen shacabka Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo oo kale xubnaha wafdiga u sheegay in ay Soomaaliland dulida inteeda kala la leedahay xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed kaasi oo saaxiibtinimo iyo isfahan ku dhisan wufuud kala duwan ee ka kala socday dalalka caalamka ee madaxweynuhu kulanka la yeeshay ayaa dhankooda sheegay in ay socdaalkoodani uu marag ka yahay sida ay beesha caalamku ugu kalsoon tahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ka hana qaaday Soomaaliland waxana ay madaxweynaha ku bogaadiyeen dadaalka uu ugu jiro in uu dhiso xidhiir wanaagsan oo ay Soomaaliland la yeelato beesha caalamka iyo horumarinta Soomaaliland sagal Cabdiraxmaan Axmed Horyaal TV Hargeysa